meeqaanku halkan ku fadhiyo waa ugu horeeya madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Mar kastana waa idin xusuusiyaa guddoomiyihii baarlamaankii ku-xigeenkii oo fadhiya halkan soo istaaga, waa qoondadii haweenka, waa idin xusuusinahay. Alxamdulilaah, ilaahay bay mahad u sugnaatay. Galmudug sanadkan waa galmudug cajiib ah, full of surprise. Kasoo bilow xildhibaanadii, waxaa soo baxay xildhibaano aqoonyahaniin ah, dhallinyaro ah, qurbaha iyo maaragtay xamar iyo daafaha gobolka iyo maaragtay Soomaaliya waaxaheeda dhan ku kala maqnaa iyo in joogtayba. Odayaashii horena waxaa soo noqday rug cadaagi, surprise ayay ahayd. Guddoonkii baarlamaanka sidoo kale waxaa noo xigtay madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii ayagana surprise kale ahaa. Waxaa kaloo ku xigsamay haddana inuu madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii ay la yimaadeen aqoonyahaniin magac dheer bulshada Soomaaliyeed oo dhan iyo ajaanib iyo inta Soomaaliya danaysa ay yaqaanaan intooda badan. Aniga keliya surprise iguma ahayn, idinkana idinkuma ahayn, adduunka oo dhan bay ku ahayd full of surprise. Surprise kaleeta ayaynu watay. Waa ku ammaanayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dadka ay soo xusheen. Waxaa kaloo haddana ku xigsatay wasiiradii ku-xigeenada ahaa iyo wasiir dowladihii inay haddana sidii oo kaleeta halkii la marsiiyey ayagana dad tacliin leh oo aqoonyahaniina oo meeqaam iyo mug ku dhex leh bulshada inay noqdaan, oo qof kasta oo wax tabanayay intuu gadaal u fariisto u dhaho alla ileh booskaas waa u qalmi qofkaas in la geysay rabtaba ahaatay. Waxaan ku ammaanahayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka hawshaas quruxda badan ay qabteen. Waxaa iyadana mudan in la xuso oo full of surprise kala ahayd, dadku waxay isla dhex marayeen, yaa la weydiiyey wasiiradan, yaa soo xulay, xaggey ka yimaadeen, waddankaba ma joogaan, baarlamaanku ficil noocee buu soo celin doonaa. Dhacdooyinkii hore ayagoo xusaya oo hore u dhici jiray, maalintii ugu dambeysana anada full of surprise ayay baarlamaanka keeneen. Cod aqlabiyad leh ayay ku codeeyeen. Waxay ahayd ayadana mid kale oo la xusi karo oo galmudug guul kale usoo hoyatay. Halkaas marka waxaa kasoo baxday oo ayadana meeqaam kaleeta ahayd oo surprise dadka kale ku noqota, waxay ahayd xildhibaano galmudug ay dirsatay oo dowladda federaalka inay wax kasoo qeybiyaan usoo dirsatay, haddana xukuumadda inay kasoo dhex baxeen baahi jirta darteed. Waa ugu hambeynaya ayada isku soo duub galmudug full of surprise. Waxaa looga fadhiyaa hawl full of surprise ah ayadana inay la yimaadaan. Dardaaran ayay naga tahay inaad la timaadaan hawl miiqaam iyo miisaan leh oo galmudug baahideeda soo dhammaystirta. Meeshaan ciyaar ma taalo, sheeko ma taalo, maal raadis iyo waxaana waaba la iskala soo tago, waa arki kartaan hawsha meesha marayso. Waxaa loo baahan yahay wax la taaban karo in la qabto. Waxaan soo dhaweynayaa baarlamaanka kalfadhiyadeeda xildhibaanadii naga maqnaa oo dib noogu soo laabta. Waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada baarlamaankiini, guddoonkii aad doorateen, madaxweynihiini iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo golihii xukuumadda idinka aansixiseen, ku soo dhowaada. Waxaan kaloo ayagana soo dhoweynayaa xildhibaano cusub oo ku soo biiray oo xildhibaanadii ka tanaasulay maxaa la yidhaahdaa xilkoodii oo ay u socon weysay inay shaqada sii wadaan ku bedelay booskooda, ayagana waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada baarlamaanka. Waxaa haddana looga fadhiya inala ka sugahayo bulshada aad aragteen halka ay marayso maanta, dhibka ay ku jirto iyo maaragtay cuduradan isdaba ordaya iyo baahida iyo dhisma la-aanta iyo tacliinta yar iyo yacni ma taaban karo amniga, wax kasta aad arkaysaan hanka laydiin hayo inuu idinka soo muuqdaan rabnaa haddii ilaahay yidhaahdo aad la soo baxdaan xukuumadda cusub, maadaama uu madaxweynihii idiin dhiibtay oo idiin dhiibay wakiilkii isaga loo dhiibay oo yidhi raggan baa ku filan god kastoo loo baahnaa in la gala ay geli karo. Please don't let him down. Madaxweynaha halala shaqeeyo, madaxweyne ku-xigeenka halala shaqeeyo, baarlamaankana tuhun waxba ma jiro. Siday idinkugu codeeyeen ayay gacanta idinkugu taageen ayay idinla shaqayn doonaan. Haddii aad qaadataan waddada fiican oo hufnaanta iyo heelanaanta aan annagu madaxweynahan ku dooran idinkana idinku dooran ay idinkan dhinacina u bilowdaan, khilaaf ma imaanaayo galmudug. Intaas ogaada,
hadii shaqada laakiin ay timaado qofba inuu diyaarad iska raaco madaxweynihii aan niyad jabisaan annaga idin doorana niyad jabisaan shacabka niyad jabisaan waxaan noqonaynaa dad kala daatay iyo shaqo xumi halkaasi ka soo baxaysa waxaa farxad leh caawa inaan wada joogno inta naga maqanna ay dabcan daawan doonto oo maaragtay falaadyada xiran dartood u maqan guddiyadii aad la shaqayn laheedeen horaan u dhisanay ka baarlamaan ahaan maantay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddiyada joogtada ah waxaan ku ammaanayaa baarlamaankeena baarlamaan frame uu leeyahay ama shaqo uu leeyahay ama xafiis laga rabay inuu sameeyo oo aan noo dhisnayn ma jiro wuu noo dhisan yahay afartii bilood oo aan shaqaynayna wax walba oo baarlamaan looga baahan yahay iyo shaqo walba oo looga baahan yahay iyo qorshihii afarta sano ee baarlamaankan uu jiro ay ku shaqayn lahaayeen way diyaarsan yihiin sidii laydinla xisaabtami lahaa way diyaarsan tahay sidii la idinla shaqayn lahaana way diyaarsan tahay sidii la idiin tusi lahaana way diyaarsan tahay dabcan keliya maaha in laydin garaaci doono maaragtay budad laydin haysto derbiyada laydinkugu jira saa maahan waa laydinla shaqaynayaa wixii laydinla sixi kara waa laydinla saxayaa wixii u baahan inaad aan gacan ka geysanayna waa ka geysanaynaa waxaa la rabaa si garba siman ah oo wadajir ah oo walaaltinimo ah oo samatabixinta galmudug ah inaad loo wada shaqeeyo oo aan gadaal la isku fiirin oo aan garab la isku fiirin ogow qabaa'ilada meeshaan degan kulligood waxbay qaybsadeen wax qaday ma leh hadduu qof qaday micnaheeda maaha khabiil inuu qaday si wadajir ah oo sharaf leh oo wanaag leh in halkaa looga sii wado ayaan idinka codsanayaa kuna soo dhowaada dowladda galmudug oo uu hogaaminayo madaxweynuhu idinkana shaqada laydinkaga fadhiyo meeqaam walbo aa ku fadhidiin kuwiina maqan iyo kuwiina jooga shaqaalaha sida quruxda badan hawshaan usoo maamulayna waa u mahad celinaynaa madaxweyne aad ayaad u maadsan tahay